waxa weynweynaha gobolka Togdheer isugu yimi bannaanbax ay kaga soo horjeedaan jirdil loo geystay Cawa Cabdirasaaq Maxamed oo jirdil loogu geystay magaalada Boorama oo 18 maalmood kooma ku jirta. Waxaanay codsadeen haweenkani in sharciga la horkeeno eedeysanaha ku eedeysan falkaasi, isla markaana Cawa Cabdirasaaq Maxamed ay hesho daryeel caafimaad. Cawa Cabdirasaaq Maxamed toor adaan xumaa ku dhacday iyadoo jaamacadda Anuud dhigata ayaa la dilay tooriyaal la dhacay. Ninkii la yiri waa loo qabtayna waa nin gurigiisa jooga. Waxaanu doonaynaa si dhaqsale dhaqsale in cadaaladda loogu mariyo, inanta yarna meel dhakhtarlena loo geeyo. halkan waxaanu isugu soo baxnay Cawa Cabdirasaaq Maxamed toor oo lagu dilay Boorama, laguna dhuftay midiyo badan oo dhakhtarka taala oo kooma ku jirta. Cawa waa qof imaanta aanay aan naf lahayn, nafna aanay ku jirin meydna aan ahayn. Dowladda ayaanu u leenahay Cawa cadaalad ha hesho, madaxweynaha, wasiirada, intaba waxaan leenahay Cawa cadaalad ha cesho. Maanta yaree agoonta ay halkaa Boorama lagu dilay 10 tooriyood ku taala manaxaanku helay ee agoonta, maanta 18 cisho ayay kooma ku jirtaa. Imaantu dhakhtar ha hesho. Dowladda waxaan ka codsanayaa, mas-uul baa dhalay, hadduu maanta abaal galay oo laga sii jeestay, mas-uul buu ahaa. Ilaahay dartii ha loogu kaco. waxaanu leenahay in Cabdirasaaq cadaalad ha hesho. waxaanu isugu soo baxnay Cabdirasaaq Maxamed toor dhibta loo geystay oo na damqaysa, adiga aad noo damqaysa. inanta yara agoonta ee halkaa loogu geystay dhibaatada, ninkii dilayna gurigoodii joogo, waa ira yara agoona, dalka waxba looga qaban maayo ayaa la yidhi. madaxweynaha waxaan leenahay si sharaf loogu codsanaynaa inuu hawshaa farageliyo si ugu dhaqsaha badan leh. Cawa Cabdirasaaq Maxamed toor oo lagu tooriyeeyey magaalada Boorama iyadoo wax alaala waxay garabsatay jirin oo dhigata jaamacadda Boorama ay u harsan tahay hal sano, halkaas ayay 3 sano dhiganaysay, tahay wixii dalka u soo baxayay, tahay dalka dadkii maxaan dhahay ku qaban lahaa. inanta yar oo aan la siinin cadaaladeedii oo na lagu mariyo cadaaladda. Cawa Cabdirasaaq Maxamed toor wasiiradiina ayaa wasiiro. inanta yar ee agoonta ee lagu tacadiyey waxaanu ka codsanaynaa inta madaxweynuhu ugu ahaayo ee wasiir kale, madaxweyne ku-xigeen kale, ee mi aqalkiisi madaxweyne ku-xigeenka aqalkiisii lagu dilay inay wax nooga qabtaan. annagu waxaanu codsanaynaa cadaalad. waxaanu ka codsanaynaa dowladda Cawa Cabdirasaaq, Cawa Cabdirasaaq cadaalad ha hesho. inanta yare la dilay, inanta yare aana ninkii waxyeelay aan la keenin cadaalad darteeda, cadaalad ha hesho. waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa Cawa Cabdirasaaq Maxamed toor oo dil loogu geystay magaalada Boorama, dilkaasoo ah 10 toore oo jirkeeda ku yaalla, maanta ku 18 cisho ayay dhakhtarka taalla, wax laga qabtayna ma jiraan. waxa weeyaan Cawa cadaalad ha hesho. abdiqani bafistar tv magaalada Barco.